أمانة مقالة هر قيسة هي عاصمة الصومال لان مناسبة قد الشرف اللوغو سمييي مدحويني هوري الصومال لان داهي الريالة كاهن وحنا مناسبة داسي قد الشرف كاو سمييي قدومي يكوحيقين كاكوبادة قولها وكيلة دا علي حامد شبريل هو قامياش حسبية دا معارض كا مسؤولين كترسن حكومة دا يصيدو كلاه هل دور كبلشة دا يا سود ويي مدحوين داهي الريالة كاهن وحنا هالكاسي كشكيين تاريخ دي أولها وانا قد الشرف أن كما موصني مدحويني هني هوري ايش مريد الزمال لان مدانا دان ريال كاين يمرو ديسا ساد وصو قيب قشين يساد نوصا الدعلين آدي آد بان ألف مبروك بعد الله أنا مدحويني سونو رنتي تاريخ دو دينو والبو حسيسا دالك أن إتيا مدحوينا كاهين iyo markii hore aad madaxda dalka aad ka mid ahayd nin walba waxa uu yahay qabtay iyo waxa uu dalka soo kordhiyay meel bay ku warantay dhoweynayna madaxweynaha waxaynu leenahay madaxweyne soo noqosho wacan ku soo dhowow waddankaagii aad u talisay ee aad u adeegtay iyo dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow waxaan marka hore aan u mahadnaqaynaa gudoomiye ku xigeenka labaad cali xaamud oo biladii koowaad helay casuumaddii horeysay sameeyey ee madaxweynaheena hore daahir yaale intiina ka soo qayb gasha waxaa lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxa aan isleeyahay kelmaddu halkan maanta ku habooneydoon waa soo dhoweynta madaxweynaha madaxweyne daahir yaale kaahin oo halkan maanta casuumadda loogu sameeyey madaxweynaha waxaan leenahay soo dhowow sharaf iyo qiimaad somalilan iyo inta halkan joogtaba ka moodan tahay sidoo munaasibadani waa munaasibad ujeeddadeedu aanay mugdi ku jirin oo ay caddahay waxa weeye waa arrimo sharafeed lagu maamuusay madaxweyneheenni hore madaxweyne daahir yaale kaahin iyo marwadiisa innagana aynu la soo xoojinay innagoo u qabna niyadsami iyo wanaag maamuus marka hore waxaan jecelahay inaan mahadnaqo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada cali xaamud oo marti sharafta sameeyey innagana ayna xil madaxweynihii hore ee somaliland daahir riyaale kaahin iyo marwadiisaba waan salaamayaa waxaana leeyahay welcome back ku soo dhowaada gurigiinni anigu dee runta kama warwareego waa garanaysaa madaxweynaha waa u mahadnaqayaa waxaanan idiin sheegayaa intii uu maqnaa madaxweynuhu ee faransiiska joogay annagu si joogtaa baan u xidhiidhi jiro intaasoo jeer baan telefoon ku wada hadal marka dee waa ragga iminka dee hor ordiya mihii anugu xiidhigaygu waa wacnaa waxaa isu keen keenay waa munaasibadda aynu soo dhoweynayno madaxweynaheennii hore daahir yaale kaahin aynu muujinayno milgaha iyo ixtiraamka uu nagu leeyahay runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta madaxweynaheennii aynu jeclaynay hore mudane daahir yaale kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa hore xataa ag fadhiya axmed yuusuf yaasiin iyo marwadii madaxweynaha oo aynu maanta halkan ku maamuusaynaha maamuuskan sharfan ee weyn ee ballaaran waa maalin weyn baynu leenahay soo dhowaada baynu leenahay oo qalbi furugu soo dhowaada ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee somalilan axmed yuusuf yaasiin iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee somalilan daahir riyaale kaahin waxaana mahadnaqeen munaasibadani loo sameeyey maanta maanta waxaan soo dhowaanaynaa madaxweynihii hore daahir yaale kaahin ayaanu soo dhowaanaynaa maanta halkan ku xigeenka sharaf ayaan kasoo qayb galnay waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow adigi iyo marwadaaduba asalaamu raxmatullaahi wabarakaatu waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow mikrofoonka si aad u mahad celiso dhammaan intiina igu shariftay inay kasoo qayb galaan xafladda laygu maamusay aad baan idinku mahadnaqaya waxaan somalilan u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo ilaahayna abaaraha in haysta allah inaga soo jeeda
هلا والله خلاف واحد.